cadaaladu aan sarayso, cadaaladu aan sarayso, sharci darradu ha dhacdo, sharci darradu ha dhacdo. Qaybo ka mid ah bulshada reer Berbera ayaa isugu soo baxay mudaharaad salmiyo ay kaga soo horjeedeen dhul ay sheegeen in laga qaadayo qoyskii uu ka tagay Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal caruurtiisii. Dhulkani oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba muran uu ugu dhexeeyey qaar ka mid ah caruurtii uu dhalay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal iyo guddoomiyaha shirkadaha Faako Farxaan Xaaji Cali Axmed, iyadoo qaybo ka mid ah dhulkaasi xilligana uu dhismayaal ka wado guddoomiyaha shirkadahaasi Faako ayaa dadkan aroornimadii hore ee saaka goobtaasi ay isugu soo baxeen iyaga oo hal ku dhig iyo ereyo isticmaalayay cadaalad darradu ha dhacdo, sharciguna ha sarreeyo, cadaaladu ha sarreyso, cadaaladu ha sarreyso, sharci darradu ha dhacdo, sharci darradu ha dhacdo. Ummaddii aan reer Berbere gobolka Saaxiil ee joogtay waxay halkaas isugu soo baxeen, soo banaan baxeen, waxay ka xun yihiin meesha la boobay, haddii Ilaahay ka dhigayo la boobay ee boobka lagu dhisanayo iyo awoodda dowladda wax weyn shicib kama qaadin, oo shicibku yacni awood shicib lagama qaadin, wax laga qaaday awood dowladeed shananka beeska iyo haddii Ilaahay ka dhigayo maxkamadda ayaa ka qaadaysa. Weyn dadkii u hadlay meesha, hadii u hadlayay meesha yimina xaq darro iyo haddii beenkeeda leeyahay wax lagu xidhay, gardar lagu xidhay. Madaxweyne Muuse, waxaanu kaa codsanaynaa xaq darrada ka dhacday Berbera madaxweynihii qaaliga ahaa ee adduunka Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal baanu xabaashiisii taaganna, magacaaga maanta ugu seestay oo lagu boobay dhulkiisii siyaad barre uu ka heshooday ninka maxkamadda guud haysta iyo Cabdiraxmaan Fooxle amarkooda ugu seesiya lagu dhistay. Mudane madaxweyne, inaad xaq darradu aad qaado maaha, magacaaga in lagu dhaco maaha. Madaxweynihii shantii madaxweyne ee kaa horreeyeyba aanay dhulkiisa taabana ka heshoodeen. Mudane waxaanu kula bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan ugu soo baxnay dhulkii uu maanta uu lahaa Xaaji Ibraahin Maxamed Cigaal uu lahaa ee saddex awood halka ahaa ayaa maanta la boobay, dad baa la isdhistay oo la siiyo maanta dowladda dhexe ay u soo xukuntay. Markay u soo xukuntay, waxaa ninka la yiraahdo Farxaan Xaaji Cali ayaa loo soo xukumay, waxaana u soo xukumay guddoomiyaha maxkamadda sare oo walaalkiiya aadan Xaaji Cali marka iyo Cabdiraxmaan Fooxle. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ku codsanaynaa arrintaa inuu wax ka qabtaa baan ku codsanaynaa. Haddii kale aan arrintaan wax ka qaban, wixii ka dhacaa nagu imika dhibtaa baa nagu ma qabno. Madaxweyne waan kuu sheegnay, teer waxaana jirta madaxweyne in dad lagu xiray, dadkii yiri war arrintaa joojiya cadaalad darrada la wada hala joojiya la yiri, waxa lagu xiray dadkii waa lagu xiray, waana ku xiray inagoo shacabkii reer Berbera ah xabaashii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal. Waxa maanta na keenay shucuurteeda na keentay, waxaanu aad uga xunnahay haddaanu nahay shacabkii magaalada Berbera dhulku lahaa Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal uu ka dhaxlay aabihii oo dhaxal saddexaad taagan oo maanta lagu qabsaday oo lagu haysto. Waxaanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, maalintii ololahaaga waa adigii ku ololeynay sharcigu ha sarreeyo, cadaaladdu ha sarreyso. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdow, arrinka Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal agoontii dhulkooda lagu qabsaday inaad wax ka qabato. Waxaanu sheegaynaa oo kale in dowladda hoose Berbera agaasimaheeda guud ee howlaha guud ee dhulku dadafeeyuhu annagu shaqo kuma lihin, waana lagu qabsaday oo weliba loo yeedho silsilaad uu qabtay in arrinkaasu ka sarreeyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaas soo faragasho oo wax ka qabo oo u soo dir dadkaaga madaxda ee kula shaqeeya, arrinkaasu aad buu adag yahay runtii. Waxaanu kogaanahay mudane madaxweyne, halka maanta aanu joognaa waa tiiraanyo culus, aad bay anaka qeyba maanta noogu tahay haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxiil. Madaxweyne mudane, waxaanu kuu doodanay aanu habeen iyo maalin kuugu shaqaynaynay, aanu kuu soo saagay cadaalad Ilaahay inaad qaado. Maanta ismaan ogahayn halkii Ilaah Xaaji Ibraahin Cigaal ku aasna Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal yaad maanta istaagi doontaan oo intaad weel casxirataan agoontii uu ka tegey ama dadkii uu ka tegey ay halkaa ka ooyi doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan kuga leeyahay arrintan dhegaha u fur naagayso, anagu waxaanu kugu doodanay hagaadayg
geesinimo cadaalad waxaan ku keenay madaxweynaha inaad muuso dub u noqoto oo akinta maanta dhacday ee kale shaqaaqadaas oo kale aad wax ka qabato agaasimaha hawlaha guud ee dowladda hoose magaalada Berbere iyo Buursada ayaa isagu hore warbaahinta ugu sheegay goobta dhismahaani ka socda in dowladda hoose ugu diiwaan gashan yahay dhul lagu muransan yahay isla markaana lagu dhisayo awood maxkamadeed hartana waxaan kaga warhayaa in go'aan maxkamadeed meesha lagu dhisayo ka dowlad hoose ahaana annaga wax alaala wax naga soo gaaray oo aminna siinay ma jirto dhul la isku hayaano annagu noo qoran yahay RTV Berbera.